galfadhiga golaha deegaanka ee degmada qardho ayaa halkaasi ka furmay sida uu ku soo waramayo wariyaheenna cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani oo qardho jooga. kala fadhigii 7-aad ee golaha deegaanka degmada qardho ahaana kala fadhigii 7-aad ee golaha hadda jooga oo si rasmi ah uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada qardho ayaa waxaa shir guddoominayay duqa degmada qardho iyadoo hoolka ay ku sugnaay xildhibaano golaha deegaanka degmada qardho. daafurka kulanka waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah bulshada magaalada qardho, kuwaas oo dhegaysanayay waxqabadka maamulka ay soo bandhigeen. waxaana ugu horeynba daahfuray duqa degmada qardho cabdi siciid dheere oo soo koobay waxqabadkii uu hirgalay 6-dii bilood ee lasoo dhaafay iyo kan hadda qorshaysan. kuwaas oo ay ugu horeeyeen labada wado oo magaalada oo wadada bariga iyo wadada galbeedka iskuulka runtii fargoble oo iyadana la dayac tiray, 4 MCH oo iyadana la dayac tiray oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ah, MCHka meesha la yiraahdo Shimbiraale oo isna fidin lagu sameeyey, 4 iskuul oo iyagana magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda laga sameeyey. runtii intaas waxay ahaayeen waxyaalaha la qabtay. waxaa koob la sameeyey 16 wado oo magaalada gudaheeda laga furay. waxaa jiray iyadana sistamka biyo ballaarinta tuulada la yiraahdo Xabaal Reer oo iyadana sistamka loo ballaariyey. waxaa iyadoo jiray ceelka la yiraahdo Jidad oo iyadana sistamka loo ballaariyey, ama solar day ahaan lahayd, ama haamaha ahaan lahayd, ama dalalka xoolo kacateen ahaan lahayd. runtii intaas waxay ahayd waxqabadkii 2018-kii. mashaarada hadda socota waxa weeye 3 ceel oo hadda la qoday, 2 magaalo la qoday, 300 oo suuli oo iyadana laga qodayo tuulooyinka iyo magaalada dhexeeda. runtii intaasu waxa weeye mashaariic iyaguna socda. insha allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in magaalada dhexeeda laga sameeyo 2 wado. waxaa ku jira oo kale iyadana qorshaha in la sameeyo 1 MCH. waxaa ku jira iyadana in la dayactiro 3 iskuul. waxaa kaloo la dayactiri doonaa insha allahu iyadana 3 MCH. qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta degmada qardho ayaa bogaadiyay waxqabadkii ay soo bandhigeen golaha hadda jooga. marka waxaan rajaynaynaa muddada aad kalfadhigan fadhidaan, haddii aan layno inaad qorshayaal rasmi ah aad ka soo saari doontaan, annagoo si gaar ah ula hadli doona xildhibaanada golaha deegaanka. haddii dab imaado aan dabdamiskiina oolayn, waa dhibteeda leedahay. marka waxaan qorshaha rajaynaya in golaha deegaanku xoogan la saaray dowladda hoose, in gudoomiyuhuna waa ka dhawaajiyey in xaruntii dabdamiska waa emergency bay noqonaysaa, waa dabdamiskii iyo ambalaaskii waa wada imanaya. way aad iyo aad baad u shaqeyseen, waa idin hambalyeynaynaa golaha deegaanka. run ahaantii waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo waxqabad baa muuqda. waxaadaa madaxa gelisaan, contribution samaysaan, kalfadhigan kaga hadashaan, waa soconaya. laakiin haddii wax walba lasoo hadal qaado uusan meesha ka dhaqaaqin, weligii meeshuu joogayaa. horta gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato. waa soo gaarsiiseen, laakiin taro iyo wadatashi iyo horumar waxaa lagu gaaraa dhiiri in lagu dhiirado shaqada la qabanayo. meel fiican baa waxay noo marayaan. waxaa la doonaa inaan awoodda isugu geyno 2019-ka sidaan si ka bedelan waa inaan finalka ugu soo fariisano. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho.